gabadhan idin muuqata bal hadii uu jigeeda si fiican u fiiriya ah walbana qoftan kula arkay qura wanaacnaacay waxa ku sabaxay qurux leh qalanjo innocent miskeen ku noqo markaa ku noqo si fiican u fiiri sabalashii طبعا سيدا الرنطة هو أدكتها يقفك على اكتدي سين لغو قيميه هدبا أنا إذين ورميه قبردان إذين موقتا وقبرد دانك ميديا عانكا دانك تيك توك إنستغرام ميلها سيوردان أدكو وقبرد عانكا أوكي عان ويتاه قراني محا عان لما دور دير قبردان إذين موقتا لبويل أي سبب نقطي إني أدوية دا كاتاقان لبدا سينو ويل ويلبا واللبا ويل أو تاغيرياشي دا كميدها هدبا سيياشي سيساكود عدي إني سبب نقطو إني لبدا ويل إي تاغيرها أوه نفتودي أيوه هيان intan horo u soconaa dadku cusubteen gudubinaha ku soo biiro subscribe sar waxaanu saarannahay wadadii aynu ku teegi lahayn 800,000 muqaalkana like sar sidoo kale dadiga daawana si facebook page ka follow soo dhe imiki haatana saaxibyal qisadan oo faahfaahsan horo aanu ku soconno wada wada wakan bayna abtaga halata shan السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب تنقيم هذا نكون حنا جنل كنا جنل كذو بينها يوتيوب كسور ده صاحب المقال كنا مانتا أوكي مقال كنا مانتا صاحب الواحد كسور قرن دونا دع درنتي آذل يا بدن ومدون كيودن بيسي براه بشدة كدع ذي وحاني دع ذي نمانتا صاحب الورد عيسى سيدة قبرتني إذن مقطع وحلو ما قعب ما هان وحكر دلته هذا قبرتني قيس مسلمة وأص أهان كسور جيدة ذلك باكستان وحكر دلته سنة مركها يكون سجال بقول سجال إيه سجال شنكي قبرتن إيه قيس كيدا أيه وحي كنوا ليهن ذلك UK قيس كني أي كر دلته إيراد باكستان طبعا وقيس مسلمة لكن يرى فرفرا يرى ما هي زائد فرفرا وبلش ذا أي كنوا ليهن آد وقدر حمل مي قيس كاسي مركها الفيديو دين تود وحي دهان وحنو نهاي ضد مسلمة daqan ahaan iyo qaab ahaan marka fiilisina wax islaanima kama muuqato islaanta iyo gabadhu ku xijaab ma qaataan timahooda xataa ma asturan timahoodu waa iska saas shaadiyo surwaal plus ka xidhanaya waa iska baashaalaya wixii la doonaa la sameynaya hadana sidaas ay tahay waxa dhadan islaamayaanahay laakiin update baanahay okay hadaba aad u soo laabto arinta gabadhani lagu magaxabo maaha gabadhani horta waxay aad u jecelayd inay baraha bulshada aan ka noqoto sawiraantii ayay ku soo baahin jirtay barta instagramka sidoo kalena videoyaal ay leedahay ayay ku soo sheer gareen jirtay tiktok ayadoo isla mar ahaantaana aad ugu hanweynayd inay noqoto gabadh aan ah riyadeedu ugu weyn waxay ahayd inay ka mid noqoto mashaahiirta dunida waqtigaas ayada ah hadaba gabadhani ardayad ayay ahayd ayadoo ardayda ay haddana waxay awoodda saari jirtay miidiyaha iyo sidii ay hadafkeeda uga mid dhalin lahayd hase ahaatee horta followers fiican way heshay laakiin hadafkeedi way gaadh weydii mar waliba way iscanaanin jirtay wax isurin jirtay maxaad aan u noqon lahaday sida heblaayo kale maxaad u heli lahaday 20,000 likes 10,000 likes she wanna be more than that xanaanay aan noqotay gabadhan doonaysaa laakiin way u suurtagal lahaday يعني كبردان سيدي ايربتي وحي ugu socon waayeen waxay tagtay TikTok waxay tagtay Instagram waxay xataa timid YouTube kan ku jiro kadib waxa tiri you know tuksiga sar markaad dhameysid gabi ahaanba wax barashada faraha ka qaad sidii ayaan ka dhabaysay tuksigadii sare markay dhameysay labadoodii waalid ayay hor fadhiisay ta tiri hooy aab idigista maanta go'aan dhanka nolosheyda oo masiriya ayaan rabaa in aan idin kala hadlo okay soo daa ayay ku dhahdeen alxamdulillah tuksigii sare waa dhameeyay soomaa ha markaan arrimahayga rogrogay oo fikiray oo waxyaabo fara badan isweydiyay waxa ii soo baxday in jaamacaddu aanay muhiim ahayn sababtoo ah waxbarashadu waxay iga mashquulinaysaa oo iga qasaysaa hadafkayga koowaad ee ah inaan caan noqdo inaan content sameeyo ayaa iga mashquulinaysaa gabi ahaanba waxbarashada inaan farax ka qaado halkaasina aan ka sii wado adaafteeda dhanka media markay saa tiri aabaheed iyo hooyadeed baas fiiriye waxay dhahdeen ma xuma annaga dib isugu noqonna deetina go'aanka annaga ayaa ku sheegayna hooyadii iyo aabihii markay arintaas la fiiriyeen waxay go'aan ku gaadheen in aanay hor istaagin gabadhooda sida ay rabto ay yeesho gidaar walba aabba ka soo go nolosha soo baro UK ba joogta xor ba tahay waqtigaas ayada ah gabadhan hooyadii iyo aabaheed way isqabeen hase ahaatee isku gobol xataa kumaanay wada nooleyno asagoo gobol kale ayuu ka shaqeynayay ma fahantay waxaa laga yaabaa inuu xaafad yimaado dhowrkii bilood ba hal mar ama bas marka qaar sanadkiiba hal mar uu yimaada laga yaabaa oo yacni wuxuu ahaa aabba iska mashquul badan oo shaqeeya haddaba gabadhan yar iyo hooyadeed waxay ahaayeen marka waalidnimada laga soo tago laba qof oo saaxiib ah aad bay isugu dhowaayeen sirta maana kala qarsan jirin sidii waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiibo kala gabadha yareede maaha waxay bilowday inay haddaba miidiyaha dhex gasho
oo muqaal badan sameeyso sawiraan far badan soo gasho yaani ay dadaasho isku doodo in ay aan noqoto hadaba maadaama gabadhan yar iyo hooyadeed ay yihiin saaxiibo marka qaar waxa dhici jirtay in islaanta muqaaladeed ay kala soo muuqato yaani si ay ka muuqato waalidnimo wax weyn baa ha marka qaar waalidka uu ka soo muuqan karaa social media ayadoo isla mar ahaantaana su'aalo yar ay weydiinaysaa yaani islaanta kama arahayn aan noqo iyo waxaas laakiin marka qaar unbay kala soo muuqan jirtay sidana kale qaabka suuratan waa markii bilowga sheekadu markii bilowga ahayd laakiin arrintu markii dambe way xumaatay oo islaanta yarayd step by step baa looga waalay recommend inaba caadi ma ayayay war islaantan ma hooyadeeba inay yar baa la moodaabe khatarsana khalaas gabadha yarad iyo hooyadeed maryaha ayaa dhigteen miyidihii ayaa ka waalay garaadkoodii waxa uu noqday tiktok iyo balaayo iyo dance iyo beerta ayaa galeen islaantii waxay ka tagtay from sidan to sidan from hooyo macquula to crazy mom laakiin arinta kaaga si layaab ka badan waxay tahay islaantii markay gabadhan ku soo biirtay ay waalidin iyo dance dancigii waxa la bilowday followerska iyo taageerayaashii gabadhan yar ay soo batay dadkii waa bisii jiclaadeen ba arintaasi ku dhiirigelisay gabadhan yar iyo hooyadeed inay muuqaalada soo badiyaan isla mar ahaantaana waalidooda ay sii kordhiyaan islaantii ayaa aad baa looga waalay hayay oo iminkama waxaad leedihiin gabadhan yar baa gabadhan kala dhashay ayaa islaantii ha wariyadeen gabadh yar baan ahay miya halkii ayaa kii sii wadan hawshooda marka adigu daawadayaashu aad ayay u dhiirigelinayeen oo waxay lahayn hayaa khatar baa tihiin maasha allah waa hooyo fiican saaxiibay gabadheeda la tahay waa noocan waa maxay keep going okay saa isbedelkooga jeediinba ha kad yara ina kala wax kale haddaynu dib isugu soo laabanay sheekadu xaggay noo marisay haa waxay noo marisay maamadii iyo gabadheeda oo miidiyaha aad ugu sii dhex fogaaday ku darso hadda waxani ay samaynayaan gabadhan yar iyo hooyadeed aabahood ambabase islaanta odaygeedu waa uu la socday duusha ayuu kala socday tiktokooda baraha bulshada waxay soo geliyeen oo dhan waa uu la socday haba yaraatee wax dhiban oo maanu arag odaygu waxa uu ahaa oday isaguna sidoo kale furfuran oo waxaana islaantiisu samaynaysa oo dhan dhib lahayn iskaba dhaafay waxa odhan jiray waaw muuqaalkaas soo dhigteen maanta inaba caadi ma ahayn waan daawaday go inuu ka waaniyo iska daayida iskaba dhaafe waa uu kusii dhiirigelinayay you doing great job keep going taasuu hayay haddaba saaxiibayaal iyadoo umuurihii sidaasi u socdaan waxaa dhici jirtay inay si personal ah ay dadka qaar commentiyada ugu soo qoraan maamada yacni eeg way jiraan dadka qaar oo dee gabadha ka helo si gaara gabadha waan kaa helay waan kugu daqranahay dee crush meel kasta ugu waxmoogtahay marka dad iyaguna waxaa jiray sidoo kale islaanta laftirkeedu ku haystayba dadkaasi haddaba duuqda laftirkeeda ku daqranaa waxaa ka mid ah wiil lagu magacaabo shakiib oo asaguna asal ahaan ka soo jeeda dalka baakistan wiilkani mar waliba waxa uu soo qori jiray commentiyo islaanta si gaar ugula hadlayo uu leeyahay waaw inaba caadi ma tihid istaylkaaga kaale arag qaabkaaga yaakhi xataa gabadhan yaree dhashay adiga ayaa ka qurux badan ama adiga ayaan kugu haystaaba marka wiilkani aad ayuu la socday markaay muuqaal soo geliyaan commentiyada ugu horeeya ayuu mar walba ka mid ahaa taasi waxaa kuu dheer si personaala ayuu mar walba fariimo ugu diri jiray islaanta uu ku ammaani jiray jacayl ugu sheegan jiray taageerada u qabo islaantaasi seerkay gaadhsiisan tahay iyo inuu xataa si personaal oo iyada u jecel yahay marka islaantu marar badan ninkan waa uu ka soo horbaxbaxay commentiyadiisu sidoo kale fariimaha uu soo qorqorona waa aragtay laakiin waay ignoor garayn jirtay oo hore ayay uga socoto iskumaana sii mashquulin jirin ilaa fariimihii uu wiilkaasi u soo diray ay islaantii ku bateen eeg dadka caanka ay mararka qaar waxaa jirta ay firaaqi leeyihiin oo fariimaha wax loo soo qorqoray ay fiifiiriyaan marka waxaa laga yaabaa inay arkaan intaasi oo qof oo jacayl u sheeganaysa intaasi oo qof waxyaaba kala duwan usha sheegaysa marmardee markay arkaan way ka gudbaan oo inta badan laysma sii raaracay waa intaasi oo qof oo mid walba uu jacaylku u sheeganayo mid waliba uu wax ka warramayo yacni waxay u badan tahay qofkii gebigoodaba inuu ka gudbo laakiin qofka haddii ay ka go'an tahay qofkan siduu ku heli lahaa inuu wado uu fariimaha ku badiyo qofkaasi ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inuuba dadkan fariimaha usoo diraya u ka dhex kartaba marka islaantan dadkii fariimaha usoo dirdirayay ninkan waa uu ka duganaa sababtoo ah ninkan go'aankiisu waxa uu yahay in uu duqdan hanto kamaanu quusanin mar waliba fariimo kala duwan ayuu soo qorayay uu jacaylka ugu sheeganayo ilaa ay markii dambe ay fariimihii jacaylka uu soo qorqoray ay caadi inta ugu fadhiisato aystrabalheedhe ruwiilkan intaasi oo jeer fariimaha kuusoo dirdiraya bal iska akhri waa akhriday profaylkiisi ku sii dhufatay sawiraantiisii ayay fiirisay wiil qurux badan oo maasha allah aninaba caadi ahayn waxaas tiri you know wa janesi wiilka la hadal ribley ayuu gashay waxay ku tiri libax waa kaaga mahadcelinaya taageerada sida qurux badan ay la socotid thank you so much aad baana kuu soo dhoweynayaa
wiilkii aad ayuu farxay waxa uu sheegay sida uu taageero iyo kalgacaylka uu qabo iyo jacaylkiisa uu sheegtay maamadiina waxay wada sheekaysataa ma fariimo yar oo googo soo dhex maraanba ninkii si dhameystiran ayaa jacaylkii uu gudoontay waxa ku tiri waa si wanaagsan welcome halkii ayaa wiilkii yaraa dhalinyarta ahaa ee Shakiib iyo maamadi jacaylkii ka ambaqadeen in muddo waxa uu shukaansigoodaasi qaabka online ka u socdaba ugu dambeyn waxay go'aan ku gaareen inay si waji ka waji ay u kulmaan okay ma kala fuga isku gobol ayaa labadoodu ku nool yihiin asal ahaan san horo soo sheegayba wiilkani lagu magacaabo Hisham asna waa wiil ka soo jeeda asal ahaan dalka Pakistan ayaguna qoyskan waxay ka soo jeedaan Pakistan marka go'aan waxay ku gaareen ugu dambeyn inay kulmaan muddo dheer ay internetka ku wada sheekaysan jireen kadib marka maamadi waxay sameysay gabadh yareed ee dhashay deewaaniga horo soo sheego waalido kaliya ma aheyn asxaab aad isugu dhow ayaa waxa maana kala qarsaneen oo reeri wiilkan uu ka helay ayadna ay ka heshay oo halkaasina uu jacayl ka dhashay ayaa gabadh yar u sheegtay waxaana ku tiri odaygii Shakiib ayaa maanta balansanahay inaan soo aragno ayaan rabaa markaadna wada raacaysa saaxiib wada raacaysa gabadh yar aha islaantii tuqdahayd hooyada dib jacayl ma galay waa si wanaagsan وأسرع أنها بتريد ما لها محن كديدة حتى حسوس نو الضغط والله قبعة وذيك هذه الشقاء يجوا مقيها قبل كلا يجوا شقية قبل ده هذا يروي وقتها وحاسي ودن حتى نو حيكون فكرة يعني قرشين يعني فعل اللي بدرها إنك قد قاقان وحيكون دقها قيس أسلانتو أيضا ولا قبعة إن ويل كلا لكلنتو ويل كرا شكي بلا هذا الشيء وحيكون تري واسي ونكسن أنا قبل ده إذا أيه صرع هنا saawla soo waasi wanaagsan mar dhima laha aniga laftirkaygu wiil saaxibkii aan horo soo kaxaysanaya marka waa caad waxay naga xumaamayaan sidii ayay yeeleen wiilkii Shakiibna wuxuu soo kaxaystay wiil kale oo saaxiib dhow yihiin oo lagu magacaabo Hisham waa kulmeen markay kulmeen waxa ku yiri warheed ee aanu duqdan ku baxayay adami dhaayir ku yaa ayaga labadana niyana sakay khaldamin saaxiibii raali ahaada oo reed labadii magacaanaya sakay qasbeen imika muqaalka markaan dib u daawaday waxaan arkay inay labadii magac Hashim iyo Shakiib asaga qaldameen waxaan mar walba manka ku haysaa Shakiib wiilka lagu magacaabo waa wiilka islaanta baraniga islaanta ka helay Hisham ama bas Hashim asna waa wiilka gabadha yar baran doona isla fanaan malaynaya horan ugu socono Shakiib waxa ku jira warheed gabadha yar adduun ku bax oo la sheekeyso anna islaanta ayaan la sheekeysanaya sida ayaan dhacday deewad garanaysa markay laba nin oo saaxiibaa iyo laba gabdhood ay wada socdaan baytu baytu laba laba loo kala baxaya marka laba laba ayaa loo kala baxay ninkii Shakiib ahaa hadaba gabadhii yarayd ayuu bilaabay inuu la sheekeysto show wiilkani asaga ah ee lagu magacaabo Shakiib leftirkiisu gabadha yar iyo ku haystay wuxuu ku yiri runtii waan aamin ilaahay inaan ka horjoogo sababtoo ah intaas iyo soo ayaan kula socday aad ayaan kaaga helay markuu saaxiibkaygu yiri gabadha yar iyo hooyadeed baan la kulmayna waan aamin waay waan farxay waxaan soo gabadha intaas iyo dhana jecelayn baad la soo kulmaysaa runtii aad ayaan ugu farxay kulankaaga aad ayaan ugu farxay jacayl ayuuna gabadhii u sheegtay ay dimalahay ku tiri waa soo dhaweysay waa sheekaysteen fursad ayaa raaninkana Shakiib oo ahaydo halkii ayaa waxa uu kaga codsaday inay la yeelato xidhiidh ka badan taageeranimada yacni anigu taageerayaashadan ka mid ahay laakiin waxaan doonayaa inaan taageerayaashada kaaga duganaado oon jacayl ka weyn taageeranimada ina dhexmar labadiina halkii ayna barnaanta ku kala qorteen ku kala tageen intaas wixii ka dambeeyay gabadhii yaraydna wiilkii Shakiib ayaa xiriir jacayl la sameeyay islaantiina saaxiibkii Hisham ayaa xiriir jacayl la sameeyay xiriirkooduna in muddo ayuu sidaas ugu socday walibana waxa dhici jirtay mar waliba inay labadan wiil ayagoo wada socda ay guriga ugu yimaadaan gabadhan yar iyo hooyadeed halka ku baashaalaan fisq iyo xumaan iyo balaayo halkaas ay ka dhacaan lagu baashaalo wixii la doono lagu sameeyo odaygii reer kala ahaana shaqo ayuu maqan yahay oo gobol kale ayuu maqan yahay in muddo ah oo bil ah ayay xumaantaas iyo saqajarnimadaas iyo daradaas faraha kula jireen gabadhaas yar iyo hooyadeed yacni waa dhaqan ay aad u adag tahay qof waalida gaal iyo muslim wuxuu dooniba ahaadee inuu ku dhaqaaqo ficil noocaas ah maalin walba guriga ugu yeedho ninaa ninkaaga ahayn ninkaagii oo maqan halkaas inay ka dhacaan google dhaaf iyo waxyaafar badan oo anshax xumaa sidaasi waxay in muddo ku socdaanba odaygiina waxa uu isleeyahay reer baad haysataa marka odaygan reerka ma yimaado kama warhayo waa odaygaasi iska maqan laakiin ma oga in gurigiisii ay ka dhex qaraabtaan laba nin oo kale si kastaa haato waxay in muddo arrimahaasi foosho xunay faraha kula jiraan gabadhan yar iyo hooyadeed ugu dambeyn maamadi waa ay baraarugtay oo xilli ay baashaashay ay waxay samayn karto la samaysay wiilkaasi bay tiri oo toobad keenaya boys ananatay waxa tir wallahi waxana tabir soo wax dhaqan xumaa nimba ku qaba ninkaaga daacad u noqo wiilkani iyo hawlihiisa iyo waxana faraha ka qaado gabigiisa jar alright
inkastay too late ay hadana waa go'aan fiican. Ninkii Hishaam ahaa ayaa la xiriiray, wuxuu ku tiri, waxaan doonayaa arrin inaan kula wadaago. Aniga horta waa la qabaa, naag reer leh ayaan ahay, intaasi ka badanna xumaan inaan kula sii wado ma rabi. Reerkayga waan jeclahay, odaygayga waan jeclahay, inaan noloshaydii reerkayga sii wato ayaan doonayaa. Waxaan doonayaa u baahnaa inaan xiriirkeennii halkaasi ku soo afjarno, halkaasi ku joogsino, halkaasi ku joojino. Wixii xumaan iyo balaayo aan soo samayn karno waan soo samaynay, laakiin waxaan doonayaa halkaas inaan naga ekaatoon, halkaasi xiriirkeennu ku jarno. Yaa, Hishaam waa yaabay, intaasoo sanaan ku soo jeclaa. Jacaylkii baan kuu sheegtay, waad iga aqbashay, waad soo dhaweysay, qalbigaygii baad qaaday, waan ku jeclaaday. Hadda miyaad doonaysaa xiriirkeennu sidaasi yarinu ku soo afjarno? Waad qaldan tahay, aad baad u qaldan tahay. Waxaan kuu sheegaa duqay, xiriirkeennu waa siduu bilaabmay. Bartii uu ka bilaabmay ayaanu ka socon doonaa ilal abid. Wax dhammaanayaan ma noqon doona saa ula soco. Islaantii waa yaabtay, ninkan waa hanjabaya. Waraa, maxaa qaldan? Waaru yur hush. Anaa markii hore ku aqbalay, iminkana diiday dee kuma rabi. Reerkaygan doonaya inaan dhaqdan iyo deega dhammo. Ninkii isagaa waxba ismaan waalwaalin. Telefoonkii ayuu ayar dhigay, kadibna waxa uu soo diray sawiraan iyo muuqaallo aan shaxumaa uu duqda ka hayo. Taa uu fiidiyoyaashaaba ku yidhi, kadibna igu soo warceli. Waxa uu soo dirayba sawiraan iyagoo isdhudhunganaya, oo yacni selfi uu ka qaaday, muuqaallo si qarsoodi uga duduubay ayagoo waxyaaba dhaqan xumaa samaynaya. Islaantii waxay tiri, waraa ma waalan tahay? Waa maxay waxaana samaynaysa? Maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaan kuu sheegayaa saaxib. Wanaag wax kugu sheegay, waxaan ku yidhi jacaylkiinu hasii socdo, laakiin wanaagii waa diiday soomaa, xoogayuu ku soconaya. Haddii aad xiriirkeenna sidii u socdo aad ku wadi weydid, wanaagii iyo xiriirkii quruxda badnaa inaga dhexeeya uu sidii ku soo socon waayo, xoog ayuu kusii socon doonaa. Oo waa ugu soo qarxina sawiraanta iyo videoyaasha waxyaabaan ka ahayo. Oo waa ugu soo qarxina midiyaan ku soo dhigayaa, dadka kuu dhowo dhammaan u dirayaa, reerkaagiina halkaas ayay ku burburi doonaa, sharaftaadiina sidaas ayay ku burburi doontaa. Aarin aad erkata ha samayn. Hooyadaa oo kale ayaan ahay, waan ku dheli karaa, reer ayaan leeyahay. Intaasi ha noogu ekaada wixii xiriir naga dhexeeya. Waxaan doonayaa inaad naga soo afjirtid bilaa xumaan, bilaa mashaakil, fadlan inaga daa. Ma annagoo isku dada, isku dhiiga, isku reer Pakistaana ayaa doonaysaa inaad qaabkan wax u wadid, inaga daa. Waa qaab xun, inaga daa yaa akho, xiriirkeena halkaasi ku jooji. Adaygu daalaa saaxib, Pakistaan Pakistaan waxa waa la iskala yimid, iminka UK baynu joognaa. Ma garatay xiriirkeenna siduu u socday ma u wade, mise anna hawsheeda ayaan qabsataa? Halkaasi markay sheekada maraysay oo arkay Hishaam inay duqda ayada ahayd serious ka tahay oo xataa aad uniyad jabsan tahay, waxaa ku yidhi, okay haddaba waan samaynayaa, xiriirkeenna waa joojinayaa, laakiin hal shardi ayaa kaa xiga. Shardigaasi wuxuu yahay inaad igu soo wareejisid 3,000 pound. 3,000 haddii aad faraha iga soo saartid, anna khalaas muuqaalada iyo sawiraantaad aragtay waan tirtirayaa, adigoo arkay weliba ayaan dilyad garayn doonaa, waan tirtiri doonaa. Okay bay ku tiri, haddii saa tahay 3,000 waan ku siin doonaa adiguna, laakiin iga ballanqaad inaad tirtiri doontid. Okay saasay kula tegeen. Haddaba maamadii oo waxay samaysan karaanla, aad u niyad jabsan, murudilaacsan, ayaa waxay u tagtay gabadheedii yarad. Waxay ku tiri, saaxib, mushkiladaya soo kordhay, wiilkii yara ee soo dhaweeyey, aan jacaylka siiyey, aan dee xiriirka intaa lagsoo wada wadnay, ma rabi inaan xiriirkiisi socdo. Go'aan waxaan qaatay inaan joojiyo wiilkaan si xiriirkan leeyahay reerkaygan dhaqdo. Asagiina xanjabaadaasi iyo wejigaasi kalen uweyn ayuuba ila soo baxay. Haddana ugu dambeyn waxuu shardi iga dhigay 3,000 pound inaan gacanta ka saaro. Gabadha yareen, haa, ma 3,000 ma doonaysaa inaad siisid? Haa, ee iminka waxaasi oo dhan halkaasi intaas ka dhigno, waxaan u baahanay 3,000 xaggan ka keena. Waxaa ku tiri, hooy, stage horta, stage caadis ka dhig, calm down. Midan ku sheegayaa, wiilkii isaga ahaa haddiiba uu wejiga noocaasi uu kala soo baxay, xal ayaanu raadinaynaa, ee 3,000 iyo waxaasi halkaasi iska dhig. Sababtoo ah xataa haddiiba 3,000 aad siisid, yaahuba 100% inuu tirtiri doono. Xataa haddiiba uu ku tusoo dhawaan dhilid garayay, koobigoodii ayaa laga yaabaa inuu meelaha qaar ku haysto. Hadhowna waxaa laga yaabaa sidaas la mid inuu kuga hanjabo uu lacago kale kaaga cuno. Marka xal ayaanu raadinaynaa, lacagtan iyo waxan halkaasi horta iyaga naga dhigo, haba ku degdegin. Oran xalku muxuu yahay? Waxay la xiriirday wiilkii saaxiibkeedaha. Waxay ku tiri, war heedhe, ninkii saaxiibka ahaa hooyadii dhibaatada intaa lagay ku hayaa, waanu u hanjabiyaa, waxaan ugu hanjabiyaa weliba inuu fadeexadayn doono haddii ay lacagtaasi siin weydo, ee waxaan rabaa niyo inaad la shaqaysid oo ninkaa saaxiibka ah aad iga qabatid. Maxaan sameeyaa? Buu ku yidhi, waay, maxaan qabtaa? Wax uun samee, haddaad doontid si yaroo hoose telefoonkiisa oga qaad, muuqaaladani uu hooyada uga hanjabiyo waxaasi oo dhan ka dilid garee, amaba se wax ka dhaadhici adigu si uun samee. Wiilkii saaxiibkeedaha muxuu sameeyey? Asaga laftarkiisu wejiga ayuu bedeshay. Waxa ku saaxiibkeeda dooni sameeya inaan afaariisa galo oon sawiraan iyo muuqaalo telefoonkiisa ku jira aan ka dilid gareeyo. Adeer, waxaan ku sheega ani hawlahaasi haygelin. Mushkiladda dhex taalla hooyada iyo saaxiibkay waa mushkilad ku kooban labadooda.
innaga xiriirkeenu waa ka baxsan yahay labadooda marka shaqulkaas iyo faraahaasi ha nagelinin horma walantay horwa hooyaday waa muhiim waa khasab inaad waxa la qabatid sheekada ma kaantay sheeko aniga saaxiibkay miya doonaysaa inaan iska yaro kaanto aniga saaxiibkay waxaan ahay laba qof oo saaxiiba intaasii oo sano ilaa yaraantanadi ayaan saaxiib u soo ahayn kowdi marka gabadhay lagama yaabo aniga saaxiibkay inaan iska yaro kaantid marka gabadhay si wacan u dhageyso lagama yaabo aniga saaxiibkay inaan iska yaro kaantid hadii aad xiriirkeena sidaasi koodi waad koodi oo waad igula socon way noqon fiday adiga iyo saaxiibkay adiga ayaa fudud adiga ayaa meesha ka baxaya aanu mar waliba saaxiibka garabkiisa ayaan ahay yaa lama filaan gabadhii islahayd ninkani adduunku kugu jecel yahay adiga dartaa wax walba u samayn karaa baa hal mar wejiga u bedeshay taleefankii ayaa ku dhigtay gabadhii yarayd ayaa ayada laftirkeedu fikir dheer gashay hooyadeed ayay dib isugu noqdeen waar heedhe wiilkii kalena sidaasi ayuu leeyahay labadan dee way noo heshiiyeen maxaa xala okay bay tiri gabadhii aniga xalaya haddaba waxa ay gabadhii yarayde maaha la xidhiidhay wiil ay asxaab dhow ahaayeen oo lagu magacaabo rakaan rakaankani asaga laftirkiisu waa wiil ka soo jeeda dalka Pakistan laakiin ciyaalka xaafadda ah oo eeriyada ay degan yihiin sumcad ku dhaxlay ciyaalka xaafadda yacni waa ragga laga dambeeyo wiilkii ayaa la xidhiidhay mushkiladii aan oga sheekaysay okay buu ku yidhi dhib malaha annaga ayaa beerka ka garaacaynay labadoodaba dhib malaha la hadla u sheega lacagtaasiinaa siinaysaan meelna ku ballamiya annaga qabanno sidaas ka dhigayna maamadii way yaabtay namaad waalantahay na maxaa samaynaysaa arrintu inay xumaato ma rabo arrintu inay dagaal dagaalka adho ma rabo ee xal ayaan u baahanahay ee maaha dagaal mayda ku tiri raggani rag xal wax laga qaadi karaya maaha haddii marka meel la dili see la yeeli may meel la dili maayo waa la qabanayaa beerka ayaa laga garaacayaa taleefanadoodana waxaasi ay ku hayaan xoog ayaa lagaga dhilid garanayaa saas miya okay dhig ma laha duqdii wiilkii ayaa la xidhiidhay waxaa ku dir dhib ma laha lacagtii waan kuu sidaa waxaana ku ballamiyeen goob gawaarida la dhigto oo lagu magacaabo tesco waqtigaay ballamiyeen waa kowdii habeennimo yacni waa xilli dambe waqtiyadaasi buuquma badna dadku waa ay kala seexseexdeen waa ay kala xaroodeen yacni waa xilli ay isiraadeen haddii aad jaanis ku qabataan hawshiina waad ka fushan kartaan marka ninkii rakaan ahaa wuxuu sameeyey afar nin oo kale oo ay asxaab ahaayeen ayuu uu wacday uu ku yidhi arrintaas ayay jirtee hawshaasi aan soo qabannaa afartiina way kala soo qayb galeen sidoo kale gabadhihiina waxay soo kaxaysteen oo soo raacday gabadh kale oo lagu magacaabo natasha laba gaadhi ayna soo kala kaxaysteen innamadii iyo gabdhihii waxaana sidoo kale soo wada xidheen mask haddaba waqtigii ay ku ballameen cabaaro saacaddu markii kowdii ahayd ayaa hishaam iyo shakiib oo gaadhigoodii wata waxay yimaadeen goobtii tesco ay ku ballamiyeen halkii markay yimaadeen dabcan waqtigaasi ayada ah gawaadhi meesha maani oolin waa iska bannaanayd ilaa marka laga reebo laba gaadhi labadaa gaadhina markii ay fiiriyeen waxay arkeen inay ku jiraan wejigu u qarsan yahay oo maaskii xidhan isla markii labada gaadhi ee meesha yaala sidaas u arkeenba waxay labadiinna dareemeen inay meesha wax weyn ka qaldan yihiin maana istaagin isla markiiba gaadhiga inta kala celiyeen ayay xawaaro geliyeen mulaythaaddii ayay fiiriyeen waxay arkeen labadii gaadhi oo ayaguna soo dhaqaaqay oo sidee u eryanaya acuudu billaahi hishaam iyo shakiib way naxeen gaadhigii ayay si xawli u kaxeeyeen waxay arkeen labadan gaadhiba inay si waaliya u eryanayaan welibana inta cidhifyada ka maraan isku dayayay inay wadada ka leexiyaan markay arkeen hishaam iyo shakiib inay xaaladii xun tahay waqtigaasi ayada ah hishaam ayaa gaadhiga waday shakiib ayaa markiiba wuxuu bilaabay inuu booliiska waco booliis noloshanadii halis ayay ku jirtaa laba nin ayaa na eryanaya naga soo gaadha nimankana si xawli ayay gawaadhidu wadana waxay doonayaan inay wadada ka leexiyaan oo istaajiyaan halkaasina hawsheeda kaga qabsadaan laakiin wuu suurtagal weyday gaadhigii ayuu hishaamna si waalay u kaxeeyey intii uu shakiib taleefanka ku hadlayay uu biliiska la hadlayay wax yar ayagoo noo sheekaysanba biliiskii waxay ku war heleen bashka lala daba meeshii maxaa ka dhacay labadii wiil siday u yaacayeen ayay khalkhaleen deetana waxay ka baxeen waddadii waxaana dardareen geed weyn oo waddada geerkeeda ka taagnaa shilka ay galeen waxau ahaa mid aad u weyn yacni siduu u weynaa heer waxa u gaadhsiisanaa gaadhigii wateen gebigiisiba uu dab ka kaco u gubto qolladii ceyrsanaysay ee eryanaysay ee daba ordaysay markay arkeen xaaladda foolxumada meesha ka dhacday markay arkeen raggii meesha mabaana sii istaagine xuf ayay ku dhaafeen biliiskiina markiiba waxay bilaabeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay shaqadooda qabsadaan baaritan ayay sameeyeen waxay fiiriyeen cc kamaradu muuqaaladii duubtay gawaaridii ayay raaceen siday u daba socdeen labadii gaadhi
toos bilayskii waxay soo abaareen gabadhii yareed ee maahan gurigoodii iyo sidoo kale ninkii kale raakaan iyo kooxdiisi gabi ahaanba su'aalaha la weydiiyay gabigoodina guud ahaanba dambigaasi waa in kireen oo waxay iska dhigeen dad yacni iska socdo kale anagu shaqo kuma aanan lahayn maanan erganeyn wadada ayaanu isku socnay waxaanu isku soo beegun bay ahaayeen lehin wadada ayaanu isku marnay okay gaariga wadateen gaariga meesha yaalay oo haaso maaha marka dadkii dambiga looga shakisana guud ahaan ba su'aalo kala duwan ayaa la weydiiyay hadalladoodina waxa kuwa iskhilaafa gabadhii yareed ma ahan bal haday la daawada iyadoo isku khalqashay oo waxaan jirin oo joogin ka sheekeynaysa a Leon Seat Leon don't know the model or anything but it was blue come straight down no speed nothing normal on the right hand side we were always on the left hand side yani qabki waa hada suuqnimo way dhaaftay hadallo ay ayadooni iska meel awalatay iska sheekaysay waa la wixii maskaxda ku soo dhacay iska sheegtay qisooyin iyo sheeka aan jirin iyo balaay aan loo darsan bay ka sheekaysay hadaba ugu dambeyn markii ay dambiyadii qirteen wax walba ay cadaadeen ay wada qirteen qof walba shaqadii watay iyo sababtii wixii oo dhan markii ay wada cadaatay ay wada qirteen maxkamada ayaa la soo taagay sidatan ayaana loo kala xukumay gabadhii yareed ee maahan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in iyadoo isla marahantaana suurta gal tahay 130 sano kadib in la fasixi doono war gabadhii yareed waxba helay 130 sano xabsi ku qaadanaya inta ka sokaysa waxaana lagu eedeeyey gabadhaasi inay geysatay dil ugu talagala maamadii nasreenna iyada sidoo kale waxaa lagu xukumay xabsi daa'in iyadoo suurta gal tahay 26 sano kadib in xabsiga laga sii daayo dhanka kooxdii kale wiilka lagu magacaabo Riis Jamaal waxaa lagu xukumay xabsi daa'in atna sidoo kale iyadoo isla marahantaana suurtagal tahay 130 sano kadib in la fasaxo sababta saas loo yeelay waxay ahayd waxau ahaa driverkii gaariga waxau ahaa ninkii gaariga waday intaasi waxa dheer waxaa loo raaciyay 5 sano oo xadhig ah sababtoo ah waxaa soo baxday muddadii ninkaasi baaritaanka lagu waday sababtoo hadda ka hor ayaa waxa waxaad gudub u geystay gabadh ninkii kale raakaan oo ahaa nin mekaaniga ahna ninkii ay gabadhu la soo xidhiidhay asna sidoo kale waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ay suurtagal tahay 26 sano kadib in xabsiga laga sii daayo sababtoo ah asna sidoo kale gaariga kale ayuu darawalka ahaa labadii wiil iyo gabadhiina waxaa lagu kala xukumay gabadhii 10 sano labadii wiil kalena 14 sano ayaa mid waliba lagu xukumay shaqsiga ugu dambeeya asaga wax dambiya looma raacan waa la iska fasaxay waa kuma waa ninkii lagu magacaabay maxamed haddaba maxaa ummadda kale loo wada xukumay laakiin asaga loo xukumi waayo oo loo fasaxay sababtoo ah asagu arrimahan horta waxba afaraan kalemaanu socon raggan markii heshiiyeen ay dhaqaaqeen unbay dhexda ku arkeeno asna gaariga ay soo fuusheen kule war meel banyor gaadhina kala soo ful gaariga xataa isagu mask maanu xidheen muddadii la socday oo wejigiisu caadi isku ahaa marka ninkani dembigani waxba kamaanu ogeyn sidoo kale gebi ahaan waad ku wada raaceen oo waxay sheegeen oo caddeeyeen inaanu ninkaasi arrinta waxba ku ogeynba oo markii dhexda iska arkeen uu iska noqday dameeredhaan raacday wuu iska raacay un waxaa loo socdo iyo waxa la qabanayo iyo sababta midna looma sheeginba bal hadda fiiri dhacdadaasi foosha xun waxay ka bilaabatay maamo ku fikirtay howlo idabdaraa inay ku kacdo iyadoo xaasa oo odaygeedii joogo inay nin kale ay mar walba guriga ugu yeedhato yacni foolxumadu waxay ka bilaabatay kadib markii islaantaasi ku fikirtay google daf inay la samayso wiil kale oo dhallinyara iyadoo odaygeedii joogo gabi ahaana saaxiibyaal muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay aragtidiinna xagga hoose commentiga nagula wadaaga xukunkaasi qaabkaasi loo kala xukumay ma u qalmaan iyo guud ahaanba aragtidiina muuqaalkan ku aadan xagga hoose commentiga nagula wadaaga sidoo kale dadka cusub dajeenaga dadweynaha ku soo biiro subscribe saar muuqaalkana like saar facebook pagekana follow soo dhee intaanu muuqaalkan muuqaal kaloo xiisale isuguma doono waxaad kiida saaxiib sidaas yo amaanan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Wada wada wakar taayin na'ab kaga halatashan